war Soomaali war daawadii sixirkaan idin wada kadib markii aan arkay social media Soomaalida oo la dhex wareegay la leeyahay dadkii social media ku jiray oo Soomaalida ah ee Nairobi joogay waa la wada sixray waa la laayay bal midkaan maqal wuxuu dhahayo qaylo badan sixir baa qabsaday wiilkii jiraaga ahaa ee abwaangees ilaahay u naxariisto waa la sixray marka horta sixirkaan rabaan inaan kaga sheego daawadiisa ayaan idin hayaa daawo videoga ilaa dhamaadka waa soo raaday dad badan oo dhalinyarada ku dhintay oo social media ku jiray marka anigu maadaama aan xalka keeno halkii sixirka ayaan idin hayaa iyo sida loo daaweeyo okay marar badan waa ka hadla arrintan ya sixirku horta ma wax jira mase ma jiro sidoo kale su'aashaasna waa ka jawaabi doona laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego qofkaaga dhalinyarada u daawanayo sidee sixirkan adigu sixirkan dadka dilay oo dadka taqaanay dilay sidee isaga ilaalin kartaa hadduuse kugu dhaco sidee isaga daaweyn kartaa okay marka horta sixirku ma jira mase ma jiro yaan rabaa inaan ka jawaabo anigu adduunka meelo fara badan baan soo maray dhowr bilyan oo Chinese wadan China la yiraahdo dhowr bilyan oo qof ku nooshahay waa soo arkay Japan waa soo arkay wadamada reer galbeedka waa arkay ya marka sixirku dadkaas kuma dhaco Soomaalida bis ku dhacaa marka ma wax jira mise wax jira ya sixirka Soomaalida ku dhacaa muxuu ummadahan kale ugu dhicin waliga qof Chinese soo sixir u dhinta ma maqal waliga qof Japanese soo sixir u dhinta ma maqal waliga qof cadaan oo sixir u dhinta ma maqal way isdaaweeyeen isbitaalka tagaan way isdaaweeyeen dhimashadana waa loo siman yahay qof kasta oo naga mid waa dhimanaya marka anu soo xigmad ahaan xaqiiqada raba inaan kula wadaago sixirku ma jira mase ma jiro hadduusan jirinse hadduusan sixirku jirin maxaa dhalinyartii ina hebel iyo ina cali luga dheere iyo ina ciise dhegayar maxaa dilay kuwii social media sheegay maxaa dilay waxa dilay waa kuu sheegaya si aad adiguna isaga ilaaliso oo aad noloshaada u sii wadatid yaa rabaa inaan kuu sheego ya marka si fiican dhigta u fur horta sixir baa la yiraahdaa ma jiro waa quraafaad iyo been waa iimaan la'aan kuma dhaco qof islaam sixir ma jiro marka dadkii aad taqaanay maxaa dilay dadkii aad taqaanay ina hebel dhiga yare ina hebel ciise yare ina hebel jilaagi maxaa dilay anaa ku sheegay waxaa dilay ciise dhiga yare laakiin intaan horta arrintaas aan ku guda gelin waxaan rabaa inaan kuu sheego wax yar oo xaqiiqa inaan kula wadaago jirka bini aadamka markuu ilaahay sameeyay waxaa lagu siiyey waxaa lagu yiri waxaan ku quudi waqtigan seexi bahalkan iyo waqtigan nasi exercise garee ka taxadar waa amaana lagu dhiibtay haye maxaa amaanin ilaahay ku dhiibtay iyo caafimaadkii maxaad samaysay social media kow soo galeen 24 hours telefonkii nerviskii baa qarxay nerviskii yaa qarxay adigaan daawanayna wuu ku qarxayaa haddii aadan kan hadda hadlaya iyo kuwa lamida iyo habraha dabada kilkilos oo TikTok ku jira iyo kuwa waalan iyo balaayada haddaadan iska baloogareen adigana nerviskaana ku waalanaya ya bahalkan iyo nerviska hadday ku qaldaan computerkii dhammaan ma ujeedaa computerkan waayaradu hadday isdaba maraan wax uu qabanayo male communicationkii linekii baa sidii screen saas iyo waali iyo qaylo iyo buuq iyo baqbaq ilaa waa dad inta maran tahay wax social media Soomaalida ku jira waa dad inta maran tahay maadaama ay yihiin oo aysan cilmi isku celiya lahayn oo aysan aqoon bahalkan ee warib waxaan dan iguma jirtay isdeji aysan aqoon inta isdaba maraysa qofkii wuu waalanaya sixir baa ku dhacay ma waalanay waxa ku waalay kan weeye waxa ku waalay kan baa ku waalay haddaan kuu sheegaya runtaan kuu sheegaya taleefankaasaa waalay taleefankii markuu waalay maxaa kuu dheeraada maadaama Soomaalida iska jaahila tahay waxaa u labaatan labaad oo dadka dishay waxaa weeye oo sixirka iyo magaca loo saaray waxaa weeye waa cunto xumida canjeero saliid leh iyo bakti iyo chicken xuno lasoo saliid lagu gubay iyo wax aan nafaqo lahayn yaad cuntay tan labaad qodobka labaad oo aad ku baabi'isay caafimaadkaaga waxaa weeye cunto xumada weeye nafaqeeba ilaahay ku jirkaan bahalkan la yiraahdo birmiya jirku birmiya maska noolaanaya inaad nafaqaysi u baahan yahay wax barta nafaqada baro cuntada fiican xagee laga helaa cuntada wax kugu gasha cun pizzada xuno hadda idinku cusubaad bahalkan la cunto maraysa cunto ma aha cunto nafaqa la jirku u baahan yahay haddii kale sixir idraadi la soo hor fariisanaysa sixir baa la yiraahdaa ma jira waxa ku dilay waa cunto xumida tan saddexaad ee ku dilaysa waxaa weeye tan saddexaad oo dadka Soomaalida dilaysa waxaa weeye
واكسرسايز لعانته ما انت دام ولا فadhiya lazy baata lazy nimadii ku dishay jirkan binaanka ilaahay ugu talagalay inuu dhaqaaq inuu nacaf soo dhacsado inuu ordo inuu exercise qabto iyo ilaahay ugu talagalay maanta dhan waa fadhidaa telefonkiisaas exercise la'aan baa dishay anu saan si aan ku haya sixir waxa la yiraahdo ma jiro sixir kuma dilin kuma jiro dadkana ma dilo adduunka dhowrka bilyan oo ummadaha kale ku nool sixirka aan dilin oo adiga ku dilaa muxuu yahay 40 milyan oo idin dilaa muxuu yahay wasla faana Soomaa tan afraad ee ku dilaysa dadka Soomaaliyeed waa sex la'aanta kud ma la'aan baa eber ka siisa ilaahay jirkan wuxuu u sameeyay inaad wax isku daan ilaahay u sameeyay kud ma la'aan maanta dhan waa xaaraana waa xagge baalkan yaadlam hada waxaad u sameey ama waa xaaraan ama waa xalaal ama waa zina ama baalkan magaca carbeed u sameey aday ku taala laakiin jirku sidoo ilaahay u sameeyay kud ma u baahan yahay kud ma la'aan waa baabaaday aska kaftamaya laakiin jirka bini'aadamku xaqiiqadu waxay tahay inuu u baahan yahay kud ma u baahan yahay kaftan ku sirata laakiin jirka kud ma u baahan yahay kudmadii haddii maanta dhan aad bahalkan la yiraahdo aqoonsida gabadhii wixii loola hadlo wax looga qaato bahalkan la yiraahdo iyo siiga iyo balaayo iyo poon iyo gabardooda kalkilaysa aad waqtiga ku lumaysa maanta dhan birq ya ayaduna waxa qabriga ku waday kamid tahay ayayda uu ka daba geenaya wallahi billah ayayda qabrigeedii waa lagu duugaya afartaas wax weey sixirka lagu sheegay ee wax sixir la yiraahdo ma jiro sixir dad dilaa ma jiro adiga daawanay khaasadka dhalinyarada oo dadka dhalinyarada oo ugu xiran yaan ka naxa sixir waxa la yiraahdo ma jiro sixirka inta isaga ilaali caafimaadka ka taxadar indhahaaga maskaxdaada ilaasho dad qaawan iyo balaayaha daawan poon iyo baqti ah ku aakhiro seegin bahalkan la yiraahdo telefonka dhulka dhig naso seexo exercise garee inta fiican xun waa shay xigmad halkan ka naxay warna